ninka wale wala yiro nadiif jaamac maahna anaka guuleed caalam jowr waxa uu diyaarsanahay nadiif jaamac inaan doorano war ma ku raacsanahay inaan doorano maan dhex lama dhigay mana la cabsanaayo wax laga cabsanaayo lama jiro caalam jowr baan aan deganahay waxyaalahay wax aan ka hadlay inta badan cabdigeed baa hortay ka hadlay maanta waa maalintii u dambeysay abada iyo isugu dambeysay reer guuleedka caalam jowr jooga raajila iyadoo aan cabsi aan la qabin oo maanta guuleedkii maanta waraabadaale waxay dirkiisa loo tagaa nin baa wuxuu dhahaa la dheh beri cid baa guurtay baadiya geedi dheer bay guurtay markaasay tiri adeerda meerkaag ii dheh wuxuu dhahay anay xag hashabaa igu soo hortay hasina dameertay idan ku dhahan u dhahaa la yiri soomaali cid markay baadiyaha guuri jirtay annaga markaa waxaa nagu soo hartay erayga nagu soo haray waxaa weeye war guuleedkii jaraajilaa joogi war dantaa caalam jowr joogo dantaa garo annaga dantaa inaan garanne in badan baan abadaaq soo dhoweyne hadduu mb ahaay hadduu gofana ahaay hadduu mc ahaay hadday wan mareeb ahaad waxaan ka joogaa maxaa kuu gee adduunka waxna waxa ugu xun wixii intaa martay aa ka shallaysay waxaan leeahay mid hadduu uximaado saddex gaalmood oo ugu hadday ku dhasho ama geel kuu dhalo laba hadday baajmayso laba la arka inay caano kuu yeelad waxaan leeahay hadduu gofana xumaaday imbiga muu fiicnaada hadduu imbi ilaahay ma isbacnaada ama ata waa israaceel gofana imbig wamareeb conti reeb kudi waa israaceel go'aan ay ka gaareen wey anagana go'aan baan gaaray maji ayna geeyeen baan taagan nahay caalam jowr waxaan ka nahay waxa aan ku leenahay biya annaga iyo nimanka aa ree geeda cali dhaayow ninka la yaro ree geeda cali annaga isku mid baan ka nah caalam jowr wax maamul oo caalam jowr ilaahay ma seetaay wax shaqo oo caalam jowr u soo baxday oo aan leenaho male ilaahay wuxuu xugmay countigii dhannahay intaas oo shaqaa ka soo baxday midkii u dambeeyey midkii u dambeeyey hadda waxaa weye waxaa la leeyahay hadda ilaahay ma seetaay waxaa imaan dhistiri dhistiri lasoo qaybsaday oo la soo bogay waxa had ii imaanaya hadda waxaa weye dhistiri lasoo qaybsaday oo la bogay dadkii kudi lasoo shaqaalaystay waxaa egan iga taagan waryaha anna ilmaha egan waaan ilmahan ka reebaynaa waryaha ilmaha ama egan intay tagaan soomaali amay ku beeraan al-shabaab ama ilmaha ku beeraan yaa gaarsiy awadaaq baa gaarsiiye madaxda awadaaqaa gaarsiise waxaan leenahay annaka ininka daad eragteen oo ini ilaahay maga seetaay annakana waa dheeragni alxamdulilah rabbi alcaalamiin shantii sana waa lasoo dhaaf waa la gaaray hal sanadaa dhiman oo laiskula jiro sagaal bilood miya mise waxbaa ka dhiman ma toban bilood midkoodaba haddaa la hadeen guuleedugu dhiman guuleed maanta wa u fiicay guuleed maanta waa u fiicay alxamdulilah rabbi alcaalamiin inta dadka xaranayna waa xaranaya in dad qabana wuu qabaa waan qabnaa weliba waan ka xoolo badan weliba marka waxaan leenahay iriddaas mia awadaaqe yuu looga soo gelin oo socdoo leeyay waxaan doonahay kuura ogaadeenku waa firi weliba waxaan leenahay ninka weliba la yiro nadiif jaamac maahna anaka guuleedkii caalam jowr waxa uu diyaarsanahay nadiif jaamac inaan doorano ninka weliba la yiro nadiif jaamac maahna anaka guuleedkii caalam jowr waxa uu diyaarsanahay nadiif jaamac inaan doorano war ma isku raacsanahay inaan doorano maan dhex lama dhigay mana la cabsanayo wax laga cabsanayo lama jiro kabti adiga oga tagtaan anna abaaqnimada oga tage walaalnimad kabta adi geesaana yaay ayaan annaka taaganahay marka nin umaay u darnaani adi umaa baahi qabta aniko leb intaan ku umaad kuura isigu ma dhahay dhibkaaad ka cabanayno maxaa ka mid ah dowladdii aan soo dooray dowladdii aan soo dooranne